shirkan oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya isla markaana ay ka qayb galeen wasiirada dawladda federaalka wakiilada ka socda dawlad goboleedyada qaramada midoobay midowga Yurub iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya ee jooga Soomaaliya ayaa lagu qabtay Muqdisho shirkan oo saacado dhowr ah socday ayaa looga hadlay arrimo ku saabsan waxyeelada ka dhalatay abaartii ku dhufatay Soomaaliya iyo sida looga hortagi karo kuwa kale oo iman kara waxaana shirka lagu soo bandhigay sahan ay sameeyeen hay'adaha iyo dawladda Soomaaliya kaas oo laga sameeyay 18 qaybood oo ka mid ah Soomaaliya waxyaabaha la soo ogaaday waxaa ka mid ah in abaarta saameyn taban ay ku yeelatay dad iyo dunyo mas'uuliyiinta ka socotay qaramada midoobay midowga Yurub iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya ee jooga Soomaaliya oo halkaasii ka hadlay ayaa isku raacay in Soomaaliya ay ka caawin doonaan sidii aysan mar kale dib ugu soo laaban abaartii ku dhufatay sanadihii 2016-2017. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ugu dambeyn shirka soo xiray ayaa shir jaraa'id oo warbaahin u qabtay waxa uu sheegay in dhammaan madaxdii caalamka socotay ee shirka ka qayb galay in ay ballanqaadeen taageero dhaqaale oo Soomaaliya loogu maalgelinayo beerahooda iyo shaqo abuur loo sameynayo. Waa ognahay in ay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed loo gargaaro si aanay noogu dhicin dhibkii nagu dhacay 2017-ka oo ay dunida iyo ummadda Soomaaliyeed isugu yimaadaan si ay ugu diyaar garoobaan sidii cid walba oo waxyeelo ay ku gaarto abaaraha Soomaaliya loogu gurman lahaa loogana hortegi lahaa si aanay abaaruhu noogu dhicin haddii Ilaahay yiraahdo. Madaxda dunida ka timid ee annagu waxaan isku raacnay in dadkana loo gurmado loogu gurmado iyadoo laga faa'iidaysanayo khibraddii aan soo marnay 2017-ka oo ay adduunyadu u aragtay inay ahayd markii ugu wanaagsaneed ee waddanka Soomaaliya iyo dunida inteedaba laga sameeyo gurmad ay dowladda iyo adduunyada iyo shacabka Soomaaliyeed kulligood isu yimaadaan sidii ugu fiicnaydna loogu majaho. Intaas kadib waxaan isku raacnay si aan mar walba aanay abaaruhu noogu soo noqon inaan maalgashanno beeraha, inaan ka shaqeyno wax soo saarka, inaan ka fikirno sidii aanay abaar noogu imaan lahayn, inaan kobcinno dhaqaalaheen, inaan ka shaqeyno shaqo abuur, in ummadda Soomaaliyeed iyadoo ay isku tashato adduunyadu waxaa kale soo dhoweeyeen qaabka ay u shaqeyso xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed. محمد يحيى جينو ساب تي في مقدشو.